waxaa markii ugu horreysay deegaanka soomaalida laga dhagax dhigay maktabadda ummadda, taas oo laga dhisayo caasimadda deegaanka soomaalida ee magaalada jigjiga. Waxaana dhagaxdhigani kasoo qayb galay madaxweynaha deegaanka soomaalida, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, iyo qaar ka mid ah golaha xukuumaddiisa. Waxaanu munaasabaddani soo agaasimay xafiiska ururka horumarinta soomaalida. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay maareeyaha xafiiska ururka horumarinta soomaalida, Qabdiid Cabdi Cumar, iyo Mubaarig Yuusuf oo ah fikraddii iyo abaabulkii ka dambeysay in la dhiso maktabad ay leeyihiin ummadda soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka soomaalida. Miyad weyn u leedahay qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dhalinyarada. Waxay noqon doontaa goob lagu aruuriyo ama lagu kaydiyo noocyada kala duwan ee aqoonta ama cilmiga. Waxay noqon doontaa goob isu keenta bulshada oo abuurta isdhexgal iyo iskaashi bulsho. Waxay noqon doontaa meel lagu yagleelo dhaqanka akhriska, dabeecadda akhriska ee laga doonayo dhalinyarada Soomaalida ah. Waa isku daygii ugu horreeyey ee ummadda Soomaalida ay sameyso tan iyo intii isbeddel ku dhacay, oo isku tashanayaan sidii loo yegleeli lahaa mashruuc bulshada wadaleed oo ka dhexeeya, oo aan degmo gaar u ahayn, qolo gaaran aan gaar u ahayn, ee ummadda Soomaalida ka wada dhexeeya. Ururka horumarinta Soomaalida isagoo kaashanaya qaybaha kala duwan ee bulshada, qurbajoogta dowladda deegaanka Soomaalida, waxaan hirgeli doonaa dhismaha maktabadan oo muddo qaadanaya. Waxaa xusid mudan in aan ku guujirno, loona baahan yahay in fan ama deeq lacageed la helo si loo hirgeliyo mashruucan aadka u ballaaran ee taariikhiga. Waxaan aad iyo aad u codsanayaa in qaybaha kala duwan ee bulshada ay ka qayb qaataan, oo sidii deeq loo heli lahaa ama iyagu ay uga qayb noqon lahaayeen mashruucan, inay nagala qayb qaataan. Mashruucan waxaa ku baxaya ilaa 60 million oo bir, ama estimation 1.4 million USD baa ku baxaysa. Xukuumaddu budgetka ugu horreysay way bixiyeen. Waxa kale wax laga rabaa bulshada iyo qurbajoogta iyo dhammaan cid kastaba inuu noqdo mashruuc la wada leeyahay oo tusaale u noqon doona. Sidan oo kale waxaan rabnaa inuu tusaale u noqdo mashruucani oo sidoo kale hospitaallo waaweyn wax kastaba ina dowladda laga sugo munaasiba noqonayso, dowladda wax kastaba dabari karto. Marka bulshadu iskood inay isu dabaraan, dhalinyaro kooban baa fikir ka bilaabay. Dowladda imaamulka magaalada dowladda hoosan aad ugu mahadnaqayo dhulkiibay meeshaad aragtaan key area ay naga siiyeen. Xukuumadda lacagta markaa fikir fiican in kastoo la yimaada inuu madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa dhankiisa guubaabiyey fikradda lagu dhisayo maktabadda ummadda. Waxa uuna sheegay in xukuumaddiisa ka go'an tahay hirgelinta maktabadani. Public library-ga hadda la sameynayana waxa uu dhisi doonaa aqoonta jiilasha soo socda. Adduunka waxaa hadda ka hor waayey dagaalkii labaad adduunka iyo waayihii hore, waxaa lagu daadin jiray diyaarad baa waraaqa lagu daadin jiray. Marka la rabo shacab in la bedelo, ana waa hal warqad meel kusoo daadatay ayaa laga duuli jiray wax bedeli karto. Waa hubaal hal buug inuu qofka bedelayo. Aqoontuna in lagu shaqaysto oo shaqo lagu helo oo nolol lagu raadsado keliya maaha, shaqsiyadda qofka ayay bedeshaa. Waad ogtihiin qofku inuu naxariis badan yeesho, inuu aragti ballaaran yeesho, inuu wuxuu isagu isla jecel yahay dadku la jeclaado. Waxay iman karaan kolka uu aqoonteedii leh, ama tu diiniya ha noqoto, ama tu kale ha noqoto, tamaadiga ha noqoto. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay in public library-gii ugu horreeyey deegaankeena laga furayo. Waxaan rajaynaynaa inuuna noqon doonin kii ugu dambeeyey in lagu dayan doono arrintan. Waxaan ballan qaadaynaa in mashruucaasi uuna u istaagi doono lacag la'aan. Ha la bilaabo si degdegana, waqtigii loogu talagalay timeline-kii loo qabtay ha loo fuliyo. Markay lacagtu dhammaatana, haddii sidii la filayay dhalinyaradii isxilqaamkii uu socdana, alxamdulillah rabbil caalamiin, way taa lagu wado. Haddii kalena xukuumaddu diyaar bay u tahay inay maaragtay waxa ay bilowday miladhalinteeda ay maaragtay ay ka gurgaado. Ugu dambeyn, maareeyaha maamulka magaalada Jigjiga Injineer Shaafi Axmed ayaa si rasmi ah ugu wareejiyay xafiiska ururka horumarinta Soomaalida xujada dhulka lahaanshaha ee maktabadani. Gabagabadii munaasabadani ayaa madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar wuxuu si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha maktabadani oo ay ku bixiso qarash dhan 60 million oo bir. Ismaaciil Yaasiin, Star TV, Jigjiga.